halkani waa xarunta dhexe ee xisbiga cadaalada ee dareenka wuxuu ku leeyahay gudaha Hargeysa waxana saaka wada jir warbaahinta kula hadlay xubna kamid ah masuuliyiinta xisbigan oo fariimo kala duwan u diray komishanka doorashooyinka asxaabta dhiggooda iyo sidoo kale shacabiga reer Soomaaliland barbilow waxa warbaahinta la hadlay Yuusuf Kaysa Cabdillaahi xogeyaha warfaafinta xisbiga oo cid isagoona si weyn u duray masuuliyiinta komishanka doorashooyinka Soomaaliland kuna goodiyay in ka xisbahan ay kalsoonida kala laaban doonaan gudida anshaxa u qaabaysan isla komishanka ee loo xilsaaray ku dabagelida xisbiyada dhaqdhaqaaqa la xidhiidha qaadashada kaarka cod bixinta doorashada maanta waxaanu ka qayb galay daahfurka kaar qaybinta cod bixiyaasha labada gobol ee Togdheer iyo Maroodi Jeex markii aanu ka qayb galay gudoomiye kuxigeenka koowaad waxa uu mikrofoonka ka sheegay in komishanku arrintaa wax ka qabtaan labada xisbi ee astaamaha la soo baxaya ee musharaxnimada ku ololeynaya xeerka qodobo badan bay jibinayaan wax ka qabtaan waxaan dhageysanay khudbadiisi gudoomiyuhu kamu jawaabay haddaba waxaanu ugu dambeyntii halkan maanta ka dareenaa baaq horta waxaanu sheegaynaa komishanka doorashooyinka qaranka gaar ahaan guddida anshaxa inaanu kalsoonidii kala noqonayno saddex cisho ama afar cisho gudahood haddii ay tallaabo cad ka soo saari waayaan shacbiga reer Soomaaliland markhaati hanoo noqdo guddida anshaxu ucud ahaan waxaan leenahay waxba way ka qaban kari waayeen dacwadana hadduu ilaahay raayado qoraalana sabtida hadduu ilaahay raayado way ka gudbaysaa xisbiga ucud waxaan shacbiga u caddaynayaa laba qodob bay jabiyeen nimankaas labadaa qodob ee ay jabiyeen waxa weeye qodobka toddobaad farqadiisa 13aad iyo qodobka toddobaad farqadiisa 14aad labadaaba way jabiyeen oo odhanaya xisbiyada qaranka waxaa ka reeban inay dhajiyaan laamiyada ku dhajiyaan boorar ama astaamo muujinaya sawiro iyo inay qaataan astaamo muujinaya xisbinimadooda way jabiyeen waxaan leenahay komishanka si cad bay u jabiyeen haddaba ka xisbi ahaan waxaan hore komishanka u ogeydeen oo shacabiga reer Soomaaliland u daawanayay inaanu dacwad maayaraa u gudbinay oo ay iska dhagatireen inaanu tii hore u gudbinay oo ay iska dhagatireen haddaba calaamada su'aal waxaanu saarayna komishanka doorashooyinka qaranka haddii arintaas si degdeg ah iyaga iyo gudidooda anshaxay ay magacaabeen haddii arintaa waxba ka qaban waayaan doorashana inaanay waxba kala saari karin ninka maanta gulo deegaan inaan yaro gulo deegaan ka soo baxay odhan kari way waajibisa sharciga ee ka kugu soo xigaa iska lahee u banee boos inkiisa waxay isaguna ereyo ku qotoma hirgelinta diiwaangelinta goobta ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga cadaalada ee dareenka cid Cabdirashiid Basbaas kii aan Yuusuf ka hadlay runtii waxaan ugu digaa komishanka ka codsanaynaa inay si dhaqsaa wax uga qabtaan jawaabna ay naga soo siiyaan hadalna waanu ugu sheegnay qoral ahaanna waan ugu gudbinaynaa laakiin degdegi mayna horta jawaab baanu ku sugaynaa aan wasiirada kala hadlaynaa wasiirada oo dhanna maaha in wasiirada oo dhan la eedeeyo waa qaar ka mid ah laakiin waxaanu ka hadlaynaa inay ku kaambeen gareeyaan gaadiidka qaranka ee shacabka reer Soomaaliland leeyahay inay ku kaambeen gareeyaan dhaqaalaha reer Soomaaliland uu leeyahay shacabku uu leeyahay laakiin xisbigooda dee way taageeri karaan laakiin sida sharciga iyo dastuurka gurannadkina waxaa halkaa warfidiyaanka kula hadlay Ismaaciil Cabdi Daahir xogeyaha guud ee xisbiga cadaalada ee dareenka cid isagoona fariin ku aadan qaadashada kaarka cod bixinta u diray shacabiga ku gobollada Togdheer iyo sidoo kale Maroodi Jeex oo maalinta sabtida ee fuudayna ku soo haysa ay si rasmiya qaadashada kaarka cod bixinta uga bilaabmi doonto dadweynaha guud ahaan dadweynaha gaar ahaan taageerayaashayada xisbiga cid waxaan ku boorinayaa in ay qaataan kaarka waxaan idiin sheegayaa maanta inay tahay fursad fursadaasoo kaga qayb qaadan kartaan isbeddel kala duwan inuu dhaco haddii aydan kaarka qaadan ma codayn kartaan sida xeerarka doorashada ku xusan fadlan si aad uga qayb qaadato isbeddelka inuu doonayo inuu waddanka ka dhaco isbeddelkaasi oo aynu kaga gudbayno maamul xumo ragaadisay dadkeen dalkeen isbeddelkaasi oo aynu kaga gudbayno
مصق غبيالد يأه فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيقا عالمي جيسو مالي كيبل مجرد درقيسة.